xogayaha cusub ee dowladda hoose ee degmada boorama maxamed cabdi xaashi ayaa la wareegay xilkiisii kadib markii munaasabad xilka loogu wareejinayay mas-uulkan cusub ay ka dhacday xarunta dowladda hoose ee degmada boorama. munaasabaddan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka awdal axmed xadi sidci, guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada boorama cabdiraxmaan shidabil, ee guddoomiye ku-xigeenka degmada boorama muumin gadiid cumar, xubnaha golaha deegaanka ee degmada boorama iyo shaqaalaha dowladda hoose ee degmada boorama iyo duqey iyo waxkarad ka tirsan magaalada boorama qaar. xogeyihii hore ee dowladda hoose ee degmada boorama cabdikariim aw cismaan oo si rasmi ah ugu wareejiyey xilkaasi xogeyaha cusub isagoo ka hadlayay muddadii xilka uu hayay iyo waxqabadkiisii ayaa sheegay inay kordhiyeen miisaaniyadda dowladda hoose ee degmada boorama, wuxuuna u mahad celiyey mas-uuliyiinta degmada, golaha deegaanka ee degmada boorama iyo shaqaalaha dowladda hoose ee ay wada shaqayntu ka dhexaysay muddadii xilka uu hayay. xogeyaha hore cabdikariim aw cismaan oo arrintaa faahfaahin ka bixinaya ayaa hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: isku xidhisa jaamacadda camuud, waxaan guddoomiyuhu u sheegay, waxaan soo garanay gidaartu gidaar in laga dhigo, waayo hablahan iyo nabada qurux badan soo koraya ay wax ku akhrisan karaan, ay noqon karto magaalooyinkasa. taana waxa weeyaan doonaa uu gaadha, doonaa uu gaadha. haddaynu tamaninoon isugu tagno oydaan odhan cabdiraxmaan shidaa waxaan maxaa qaban waayey, barasaabkaa qaban waayo, wallaahi inaan geedkaa gaadhayna. waddadaasna nin kasta gacantiisa ha ku qaado jeengadiisa iyo wixiisa, waddadan ha la furo maalin inagoo u dhan intoo sabuuxan iyo qaylo aynu jiirno sidii beri waqti waqtiyada ka mid a aynu waddooyin ka furannay. guntiiyo gabagabadii maxamed cabdiraxmaan saaxiib, dad baan kugu jecelahay, ninkaan dhiiggoo bixin lahay dhiiggay bixin laabaatay. shaqadan aad timiddo waa shaqo fiican, waa shaqo aad u muuqanaysa. dadku waxay dhahaan dowladdu waa inkaar, inkaar maa, waxay ku xidhan tahay kolba steeringka qofka ayay ku xidhan tahay. waxaan kugula talinayaa, caqligeedina waad leedahay, cilmigeedina waad leedahay, da'dii markaan joogay koonfurteen gaalka ay ka shaqaynayay yaa tahay. waxaan ku hogaaminaya waxa weeye waa ardaygeyga oo qaaliya muxuu ahaa cabdiraxmaan shidabile oo go'aan qaadashada ku fiican. waxaan kugu waaninaya oon kaaga tegayaa, shaqaalaha jooga halkan waa 242. bilxaqiiqatan waa shaqaale iminka beri dhawid baa waxaan u sameeyey meer boqortooyo kalaa sameeyo intoon soddon ciidanaan u labisay ayaan koofidaa yaa jibuuti loogu maqnaa bigilkiina ani cabdiraxmaan shidaan la salaamaan dooniyaa. waxaan keliya erey odhanayaa, saxaafaddu waxay u baahan tahay la dhiirigeliyo, intaabara loo sameeyo, inaan gacan qabanno. guddoomiyaha gobolka in badan baan arkay isagiyo saxaafadda saa uga hareeraysan tahay. ilmaad erayaal ama saaxiibkay maxaa cabdow qorqoladaan ha mogaanin, qorqolo khatar ah, marka waa saaxiibo fiican. sidoo kale xogeyaha cusub ee xilka la wareegayay maxamed cabdi xaashi ayaa u mahad celiyey xogeyaha xilka kala wareegayay, wuxuuna ka codsaday shaqaalaha dowladda hoose iyo mas-uuliyiinta kale ee degmadu inay la shaqeeyaan sidii ay xogeyihii hore ula shaqayn jireen. maxamed cabdi xaashi oo arrimaha ka hadlay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ah: cabdikariin waa nin meesha kasii tegaya, waa nin in badan ka sheekeynaya inta uu joogay wuxuu la kulmay, wixii uu soo qabtay, wixii caqalada uu la kulmay. anigu waxaan la kulmay ma jirto, waxaan weli qabtayna ma jiro. waxa kale oon maaragta cabdikariin intii wanaagsanayd uu sheegay in yaroo uu qarsaday baan doonayaa dadka inaan u sheego. cabdikariin wuxuu maanta igu wareejinayaa 107 million oo deyna, waan qaadayaa dhabarkaygii baan lahay, waan bixinayaa dadweynuuna inii ogaadan baan doonayaa deyntaan laigu wareejiyey. waxaa kaloon sheegay accountkan waxaa ku jirta lacag 700 million. maxamed cabdi 107 million oon saxeexo kugu wareejay soo far limka, markaan saxeexo ee kharashka aan ku xisaabtamaan kugu wareejinaya, waxaan saxeexood iminka sheegtaa ma yaala weli 107 million maan wareejin. shaqaalahayga waxaan leeahay war cid ma sito, qolana ma sito. mas-uul idiin imibaaha idin ka mid noqon doona, wanaaggiinaan ka shaqayn doonaa. shaqsiyaadka wanaagsan in la tilmaamayna wanaagoogii waan ka rabaa inay sii wadaan. aniga xaggaygala dhiirigelintii ay ku qabeen mas-uulka hore way igala kulmi doonaan. guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada boorama cabdiraxmaan shidabile oo isna munaasabadda xil wareejinta ka hadlay ayaa u mahad celiyey xogeyaha hore sida uu gutay xilkiisa, wuxuuna soo dhaweeyey xogeyaha cusub ee loo magacaabay: waxaan usii sabootiyeynaa wuxuu qabtay baan kusii sabootiyeyna, kan cusubna waxaan kusoo dhaweynaynaa. xogeyaha cusubna waxaanu kusoo dhaweynaynaa qorshayaasha yaalla iyo ajandayaasha yaalla ee ku talagalka waxqabadka dowladda hoose ayaanu kusoo dhaweynayna. maxamed dad dayn lagu wareejinayo oo isagu qaadanaya meesha ma taaladee, cabdikariimna daynu wareejinayo oo maxaa yidhahda aad baan u ammaanayaa, dee ma taalo.
وحي يالا أنيجا يجي يالا هوريني أنيجا يجي هوريني أنيجا يجي يالا لينو عبد الكريم يجي يمدون محمد نوح يجي يمدون بحساب هانو با لقو ريشنا ياي نك الدين تلا إنه بحيه وتلا جلعي مسؤولية ده رأيت على جرح حساب تبعي دور طواني سدوا كلام حال قاسك هاللي قدومي هقبل كعود الأحمد حد السدعي عدنا واحد كده سنة نايم كدي لهاي عدو سنتري جد البوليس كه وحوي أن هبين كي هو قدو ما الله ما لك كلام ما هيان مسخلو هو جوب حسبينه ودمين ما هي هيدي حال كايم كلام بخسر تدح أو كارك عارف أيان دوين عندستو نكي عن ميلو دكتا هيسانو خصو الوريجين تلابد مسؤولي حقيقة دولة دوسية دقمة دبورة ما هي خصو بيق ميسحي اللي مقالة دبورة ما لدونا يين لغي هرقليو جداد لام يها عصب حقيقة عصب ايانا لغي سوب ايانو هالك عسكسي وضو بدال كيو ودي حقيقة هوري يوحيلك كلو وريقي دولة دوسية دقمة دبورة ما حاشم شيخ عمر قوت صومالي سات تي في بورة ما